السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داودي الكسر دواذا برنامج أنكويجي نحى على الصومالي كينيا وحنا برنامج كيلا فلنقينيا عكاشة محمد عكاش كسر دو برنامج إن مصدق وأنكده وهي إن كلي حالة دركة الصومالي كينيا ما كان كأجنو إن ما أنت عن تاجن هاي مش مريسو كلي ومال حساسية إن لك دبلوماسية ما كنا جاه الليو وحاوي كلي صومالي يا كينيا كينيا ولي وأم صنطاي لكن ولي وحا وحرفنا يو وقلب وحصا صار يو ودولة فرانكا الصومالية إن ساكو قدم بيسي ورقب بيسو صارتي دولة فرانكا الصومالية تاسي أو إيلاد هاي وحسيت لو رص عنا دجا على ذا دولة كينيا يكأوليسو حدود لبضة الدل قارهم من ديرا ولي بوحي سي شيكتي إن إيجران ماليشيا إي دولة كينيا إي أبابوشي قلبيسي وبكودي وحر رميسرتي إن دونيسو إن أكو قبصته برد حاو مركا إن سان أغنه برد حاو وحاوي وحكم التهي جبلان جبلان حكم التهي كينيا وانا بدي العليم نبدي العليم وجوكتا صوماليا ولي بقيرت جبلان إلا بحنا إلا جوكتا مركا كدب مركي صوب حين إذا ما دي حرام عد جبلان لك لجو جوي ها إيه كنتي يا وحمد غناي صوب حيو إن دولة كينيا لو أركو وحمد غناي أدو كه سومالي هذا سومالي وحدي حيرك رأجرنا كينيا لكن سومالي جوكتا كينيا أو كسماية متغناي ما مش رأي ميرال ميدا لكن كينيا وحدي جوكتا سومالي إيشيس أمي سومي كجوكتا أمي سومي ها marka hadda ciidamada la sheegayna waa ciidamada eegan Amazon inkastoo ay jiraan si la sheegayo xaqmaha laakiin si la sheegayo ciidamada u wato Khalil oo Jubaland ka tirsan iyo ciidamada kale eegan lagu soo toobaray ee ku dhaa ila lagu soo toobaray ee sheeg ee Dublin in ma taqanay ay joogan aaga meesha hadda u dhow ee Barxaw iyagu ma taqanay doonayo inay gacan ku heenti ay dib u soo celiyaan waayo hadda Barxaw iyo adiga gargoolka gado إن كما أمر قاتن جبلان، ما دام إيك أمر قادرين وحيرة جبلان يحمل مذوبي إن يجنا إيك عن طور يكسر عليان إن جدو ثم تغنى الدور شحطة إيدا في أمة مركرت، لكن ماشي وح كوجر مك إيدا دور الصومالي أو أركسن كينيا إن إيلاد هاي كينيا في الجنوب إيدا مهيزا. أوكي دور الكينيا وانون هي الصومالي هران حرير بكت حجري. صح. مدوي قدام بين كستو وسخ مع سيدا وفرماج وصو قريبا مركان حاس ليه هي محاسي حمية ليه هي حرك صومالي كين والله هرتو إن نبقى كل شيء سيدا ما في دولة آت هاي أنا كين والأون هاي دولة هذا جرت إذا تيب تي غير هذا يا كين ورس كدي دولتكم الجارة جاي نقطة أو صومالي جرت marka laba dowlad oo mataqanaanka ay idiya kullu lama yeey awooda iyada inay mataqanaay Soomaaliya ay iyaga mataqanaay ee darahooda ay ka waxaystaan waa Itoobiya iyo Kenya Itoobiya markaas waxa ku intay TPLF laakiin markii hadda uu farmaajo imaaday ay TPLF ay ka baxday ya iyadana waxa yaraaday marka xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya asoo mataqanaay ee madaxweynaha ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu xiriir toos ah u la sameeyay Abi Ahmed iyo Afwerki kaas ama kan laba saddex geesood kaas ama shaqo ka saaray Kenya markaas Kenya waxay noqotay marka in ay noqoto cadaw hal iska ilaaliyo laakiin san ogna xaqiiqada markii la xadlo Kenya iyo fargarin ay ku heysa Soomaaliya la og yahay haddana waxa jira shacab badan oo Soomaaliyeed siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo halkan ma taqanaay degan oo wax kasta iyo hantida ugu badan Soomaaliya halkan bay taalaa waa sax laakiin markii uu yimaad waxa yimaaday sidoo kale ognahay madaxweynaha Soomaaliland oo dhawaan baa qasho rasmi ah ku yimaaday dalka Kenya markuu yimaaday madaxweynaha iyo dowladdu waxa si toos ah xiriirka ugu jirtay dowladda Kenya marka ma sidii kara waxa xiriirka ay ugu jirtay imaanshaha Busabil maye lama dhihi karo maxay yeelay waxa weeye waa ohinta orgiga ka weyn marka horeba Soomaali iyo Kenya way arksanayeen way dambeeyeen marka madan uu Muuse u yimid saasa wada xiriir lagu jiray hadii ma taqaanay xiriir wax loo jarayo Malawi ha loo jaro maanta maxay yeelay maanta wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Malawi
madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo galabta ka duulay inuu ahaa Muqdisho oo uu aaday mataqaana Djibouti asoo ka qayb galay shirka IGAD halka iyadaa ka sheeg ka dhaho Malawina Fargrimen uu haysaa Kenyan ida Fargrimen uu haysaa Mas'uulka Soomaaliya dowlad jumhuuriyadda federaal Soomaaliya waxa xiriir u jira doonta dal walba oo Soomaaliland calaaqad la sameeyo mise boqosho ku yimaada ama iyada boqoshaha u tagto maya suurtagal maaha maxay yeelay kaliya waxay mataqaanaya Soomaaliya xiriirkii u jirtay ama ay waxaynaysay waxa waa Kenya hadday u jarayso dal Soomaaliland ay tageen waxaa loo jari lahaa Djibouti waan ogeyn madaxweynaha Soomaaliland Djibouti utri si waxa loo soo dhaweysiin madaxweynayaasha ee lagu soo dhaweyn heer maaha state lagu soo dhaweyn marka looma jarin marka ilama aha mataqaanaya inay arrinta ay ka wataan laakiin muhiimadda waxaan weyo waxay is aragsan Soomaaliya iyo Kenya haddii aan tafani maanno dowladda federaalka Soomaaliya waxay xiriir weyn kala dhexeeyaa sanadan dambe dowladda Itoobiya oo horaan aan ognahay dhibaatooyinkii mana ay Soomaaliya u geysatay maxaa keenay wakhtigan ku soo beegay in Itoobiya ay saaxiibkeenna dhow ama walaalaheen noqdaan Kenyan iyo cadowgeen noqdaan kulley Soomaalidu waxay dhahdaa siyaasadda sidaba dan joogtay laakiin saaxiib joogtay malaha marka Farmaajo kulley wuxuu ka dhaca arkay dantiisa in mataqaanaya Itoobiya hadda joogto oromada ku kumeyso in mataqaanaya ay la shaqeyn karto Kenyana ay wada shaqeyn waayeen haddii Kenya ay wada shaqeyn lahaayeen xiriirna uma jiraan laakiin muuse waxayan qaadkan u tegnaha laakiin dantiisa wuxuu ka dhaca arkay siyaasadeed in Itoobiya hadda joogto ee cusub inay dad ugu jirta isaga iyo Soomaalida Kenyana waxdan ugu jirin okay ma isdhihi karaa hadba dalkii uu ay markaas xiriir leeyihiin ayo qaadkooda Soomaaliya tagi kara kadib maadaama Kenya ay xiriir ku jirto Soomaaliya qaadkeedana ay mamnuucday Itoobiyana ay xiriir wanaagsan la leedahay qaadkeedana oo tagay walaal ma taxad xaqaanka laga hadlo Soomaali wax qaad loo joojiyay malaha kan hawada loo joojiyay laakiin miiraaga hadda Kenya muu soo laga helay tuurin qof kasta oo badal laga soo geliya oo barga laga geliya meel laga geliya malaha waa qaad Itoobiya isaga labada isgarab yaalaan inkastoo uu qaali noqday uu tuurin haddana u yeelay lamana waxayn karo wax xiriir kara malaha marka markii dawladda seedabo ee wadanka dhammaan ay xukuntayada waxa tudaysan tan ay raasanayso kulli meel kasta marka iyada ah ee dawladda tan wax badan qaban karta laakiin hadii ma taqaanay wadanka aad xukuntay wax badan oo kamid aadan sameyn karin suurtagal ma taqaanay maaha aan u soo noqono hadda dagaaladan xuduudda ka jira hadday ma taqaanay makor aan dul istaagnay waxaa jira ninkii la dhihi jiray wasiirkii amniga ee Jubbaland cabdirashiid janan in asaga nafsa dala sheegayay in mataqaanaya xuduudda uu joogo oo uu qeyb u ka yahay ciidamada hadda mataqaanaya doonayo in ay weeraraan ama ay qabsadaan magaalada Bardaxaab waa wararka mataqaanaya hirina yukimidiya soo mataqaanaya garab siinayo ciidamada uu wata Kariim iyo kuwa kale ee Jubbaland ee doonaya inay gobolka Gada ay gacantooda dib u soo celiyaan fududaatay inay u jirto Kenya xiriirka ha waa sidii karaa maxaa yeelay Kenya waa dalka labaad ee dhihi karno mataqaana waa dalka hooyo maxaad ku dhex nooshahay way jiraan xoogaa caburin fara badan laakiin markaad u fiiriso wadamada kale ee afrikaanka ama wadan xataa caddaanka ee lagu nool yahay waa wadanka keliya ee furfuran ee soomaalida say doonaan mataqaana ay ugu nool yihiin waa wax yarbaan ka qabsan karaan waa arkata hadda maanta mataqaana Kenya ganacsiga ka jira soomaalida ay leeyihiin aad u badan yahay marka waxaan rabaa madaxweynaha marka ayda joogo in uu qiimeeyo shacabkaaga meesha ku nool yihiin hadda Farmaajo mar ku dhawaaqay inuu mataqaana u yahay musharax madaxweyne wuxuu ka dhawaaqay nirub ka dhawaaqay intuu joogay muu joogin aad isaba musharaxiinta Soomaali kulli intay mataqaana joogaan ka dhawaaqan maxay yeelay waxay u haystaan inuu yahay dalkoodii labaad yaa mataqaana ma haystaan maadaama Kenya mataqaana ay maamulayso gobol dhan oo Soomaalidu ay leeyihiin ay mataqaana ida gacanta ay ku hayso saa daraadeed waxaad leedahay markay awood u leedahay inaad dhahdo kula xisaabtanta Kenya aniga gobolkaas aan leeyahay wadanka waa gobol isku kan soomaa aan gobolkaas aan leeyahay aniga gobolkaas aan leeyahay kaas awooddaas aan mataqaana ay muujin karaan dadka mataqaana Soomaaliyeed aa u soo noqonaya dhanka xuduudda Jubbaland war murtiir bay soo saartay ay leedahay maxaa waxaa mataqaana aan rabnaa ana taageerinaa gacanta inaan ku soo celino gobolka Gado gacan ha ka helaan ciidanka Kenya oo Amison sheeganayo hadda kay maanta Amison bay ku adeysan kartaa iyadoo kula dagaalayso Kenya nama kula ma dagaalaysa hadday dagaalaysa xataa maxay ku adeysanaysaa magaca Amison taas kula dagaalaysa mar
markii la isbarbar dhigo awoodda soomaaliya iyo kenya kulli waan garan karnaa madkan xaalada markalaan ka hadli doonaa. Dawadayaal, waxaa intaa inooga dhan barnaamijkii aan ku falanqaynaynay xaarimaha soomaaliya iyo kenya. Waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ah Maxamed Sheekh Maxamed iyo Cukaash Shaab Maxamed. Tan iyo intaan barnaamijkan kiis xiga aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.